السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا القصود وهذا برنامج كيجي عافيماتك وكبح سومالي كيبل وحين لسعود تيساري قواه دكتور عرح يرسي مكان كان هول قلب بلان ميديك سنتر. برنامج كان وحوكو سابسنان دونا وان حلقة دان كغهد لدونا نوع كانسر كا وكدعا رحم كا اما المقالين كا قفصدو يقانو كاسو لو يقانو اندوميتريوم كانسر. كانسر كاسي وكانسر انت بدن ان كو ارغنو دو مركا مركي اي عاددو اي كتغيسو اما مركا اي كتكتو ويو انت بدن لغو اركا وحا اوغو هرريو او مركا قفكو او دريمو وحا كميدا هورتا حدا حدي او قفكو او عاددي مركي سو تغيسي او كالاتو او بلابو ان لبا عادة لحدود او ماركتي او كبردو اسكو امد قفكا دو مركا اسكو اركتو ان وحان هين عاددي لبا عادة لحدود ديق اه هي لطو او مركز تا اه وحكا لو ايادو نميش كوشيرا مركي دو مركا اي عاددي كتكتي او اي كمغنيت سندو ايا وحا سو نقوني ماركتي ان ديق او مركز او اكسي دي ديقي ماركتي عادد او كاليتا لكن انا هين او انتو بدن اه ديق جرعا marka markay saas dhacdo du marka waxa weeyaan in ay dhaqtarkoodi u tagaan ama gynecologistigi ama dhaqtarkii oo family dhaqtarka aha ama GP ga aha oo gacanta ku hayay si maaragtay in loo baaro du marka inta badan waxyaabaha waxa jiraan markii uu kansarkan uu jiro aan inta badan aan ku aragno oo ah sida hadda aan soo sheegay in qofkaasi caado yeelato oo in horey u lahayn oo waqtigii caadadu ay istaagtay لبا عاد بحدود أن ميري قبلها مركي عاد كسو تغيسو أو لغو أركو وحكا لو إيادونا إيكو بديني هاي كانسر كاني دو مركا مركي إيغو آد وير عاد دي مغري أغو بلابتاي حدانا عاد دي أي كتاكتاي وقتيجي إيكو تغي لهيد كنتون كنتون إيش لبا إلا كنتون إيشان سان إنتو دحايسا أي كسن كتغين أو أيكو رياكتو oo marka ay sanada kale oo badan ka sii socoto marka dumarkaas inta badan waa dumarka oo u ah halista inuu ku dhaco kansarka ku dhaca maaragtay endometrium ka meesha loo yaqaan lining of the womb ama ay ilmuhu ku koraan usually dadkaas hadda aan soo sheegay waxaad arkaysaa gabadhii waqtiga caadada ku dhici lahayd markii ay yareen horey ugu dhacday meeshii la rabay inay dhaqso uga tagtana way ku reagtay wax kale iyadana uu ku badan yahay dumarka macnaha afrikaanka kasoo jeeda ama afrikaanka ah oo maaragtay iyadana dumarkaasi uu ku badan yahay waxa kale iyadana factor zaaid ah in haweenaydan ayaduna maarta haweenka aadka u burburan iyo galaftirkooda weydkoodu aadka u tiro badan yahay endometrium cancer kan waxa aad saameyn weyn ugu yeesha estrogenka estrogenkaas oo stimulation code uu ku badan yahay waxa kale ku aragnaa iyagana dumarka in maaragtay aan sidaas u muujin ama aan ilmaba aan qaadin oo kaleeto ayagana dumarkaasna uu ku badan yahay waxa kale oo iyagana uu ku badan yahay dumarka markii hore oo ay gabdhaha ahaayeen polycystic ovarian syndrome ka haystay oo markaas iyagana uu ku badan yahay iyo dumarka aan niri contention sana ka weyn iyagoo ah oo weli caadadii ay weli u joogto ayaguna markaas iyaguna khatar ay ugu jiraan noocaan kansarka ah dadka qaar kood waxa jira iyaga oo daawooyin kala qaatay sida iyadoo kansar ku dhacay naasaha oo kale looga daweynayo tamoxifenka taasina ay keeni karto inuu marka rixinka ay ku keento in maaragtay ay iyadoo dhibaato u geysato oo markaas stimulation badan ay ku sameeyso oo markaas iyagana kansarkii rixinkana uu ku dhaco dadka qaar waxa jiraan dad aan badnayn laakiin jiinkooda ama ay dhaxal u leh oo iyaguna ay ku aragno marka dadka waan wareysanaa hooyada kansarkaas ma ku dhacay ayeeydaa ma ku dhacay walaashaa ma ku dhacay hadii reerkii familyga uu ku badnaa ay dhacdo in gabadha hooyadeed ay u dhimatay endometrium kansarka ayeeydeed lagu arkay habaryarteed lagu arkay ayagiina marka qatar ay ugu jiraan marka waa in isha lagu haya oo dhaqtarkii la socdaa kansarkan inta badan wuxuu uga duwan yahay kansarrada kaleeto waxaa lagu arkaa dhiiggaas qofka uu lahaan jirin inta badan wuxuu aad ugu badan yahay dadka maaragtay oo waaweyn marka waxaa arkaysaa hooyo waa hore uu ka tagay caadadii ama qof weyn oo ayeeye ah ayaa waxaa la arkayaa iyadoo dhiig leh dhiigga marka sometimes waxaa dhacda ma kala sheegi karaan qofku hadduu aad u weyn yahay meesha uu ka imanayo it could be inuu kaadida soo raaco
ما كلا ساري كران انت بدن دتك واوي مركا وحا في يعني دكتور كلو جيو او مركا لغا قادو دكتور كمركي دتك وريستو او اركو مركا كدي وحي تاهي قفكي دو مركا اهيد ان لو ديرو ان ماركتي سكان كا اولترا ساون كو او كليتو او لو فيريو اندوميتريوم كا اما منشاس ان شكي كتشيرو انو اها اندوميتريوم كانسر كا ان لو فيري عبر كيدا هدي او سكانسر كاسي جيرو او قفكي نلغو اركي دي غاس بوستو منوباوسل كا او قفكي عادتي كتاكتي او ديبو سو نوقدي markaas waxay noqonaysaa meeshaas waxa laga yaaba thicknesskeedii oo la rabay inuu macnaa waasac ahaan ay ahaato 4 mm ayaa waxa gaaraysa 20 iyo wixii ka badan marka taas shaki weyn ayaa ku jira taas marka macnaheedu waxay tahay in qofka hadu marka ah loo yeero oo markaas laga qaado cad biopsy ah endometriumkii oo halka marka loo diro labka si loo ogaado nooca uu yahay endometrium cancerka ah laba nooc ayaa jirta oo endometrium cancerka ah mid waxa la yiraahdaa endometrium cancer ka oo macnaha number 1 mid ka kala number 2 number 1 ka inta badan dadka qofku ku dhuco si xawliyo u socdaa oo maaragtay waxaad la dareemayaa isag macnahan oran la number 1 ka si xawliyo uma socdo laakiin number 2 ga mid ka si xawliyo u socdaa oo qofka waxa la dareemaa asagoo organadii kale u gudbay sida maaragtay sababada oo kale to oortada maxaan ku iraada isagoo meelo ka fogfog organadii kale ama halbowliyaashi muhiimka ahaa isagoo oo gaaray waxyaabaha inta badan oo kansarkaani kaga duwan yahay inta kale oo dumarka meelaha caafimaadka leh jooga inta badan looga badbaadiyaa waxay tahay markay dhakhtarka u sheegaan iyagoo waqti caadi ka maqnay ama isagoo waqtiga caadada soo degaysay oo laba caado dhexdooda dhiig imanaya dhiig iska badan maxan kula xanuun oo maaragtay wareega ama belviga uu ka hayo dhabarkii xanuunayo sometimes kaadidii ay soo wada dhamaaneen ku kala go'ayso marka taasoo dhan waxay sayn u tahay in marka dhakhtarka ay u tagaan la baaro la helo kansarka asagoo wili magaleenka gudihiisa ku jira kadibna magaleenka laga saaro oo qaarkoodba sidaas ay kaga badbaadaan ama qaarkood ay u baahdaan haddii la fiiriyo staging-ka ama nooca uu ahaa iyo meesha uu gaaray haddii halis u tahay in uu qanjirada oo kale ku teedsan maxaa la dhahaa organada u dhow in ilmagaleenka lagu arko oo kaleeto marka iyadana in ama kimiyoterapiya la siiyo ama macnaha radiation loogu daro oo sidaas looga badbaadiyo marka in aad ayuu muhiim u yahay in la fahmo endometrium cancerka dadkuna marka ay soo weynaadaan waxyaabo badan ayaa dhacaya dhiigga laftirkiisa markii lagu ogaado ama looga shakiyo waa in laga qaadaa estrogenka sababtoo ah waxaa la arkaa in estradiolkoodu uu aad hay u yahay ama u badan yahay taa macnaheedu yahay in shaki weyn uu jiro oo ah noocaan maaragtay oo kansarka ah oo maaragtay ku dhacay in uu markaas shaki a keenayo in haddii uu jiro ay tahay in iskaanadii loo sameeyo haddii uu markaas jirana la rabo qofka dumarka ah inay dhakhtarkii la xiriiraan sometimes waxaa dhacda qofku inuu arko uu dhakhtarkii u sheego oo sidii la rabay ayso dhakhtarkii ula socon markaasna waxaa laga yaabaa kansarkii inuu ku fido maaragtay ilmagaleenka intiisa kaleeto ama qofku uu iska sahashado markii loo sheego liraado noocaas ah jira uu dhakhtarkii ama ku noqonin ama uu delay sameeyo taasna macnaheedu waxay tahay labadaas nooc oo kansarka mid ka mid ah oo aad dhaqso ugu faafaya ilmagaleenka iyo banaankiisa ilaa sababada gaara ilaa organada kale gaara hadhow qofkii noloshiisii markaa inuu macnaha uu gaarsiin karo in ay maaragtay dhibaato u keento uu markaa qofkii u dhinto maaragtay endometrial cancerkii isagoo markaa wax laga qaban karay haddii ilmagaleenka laga saaro marka inta badan dadka rixinkoodii ama ehelkoodii ama lagu arko dadkaas iyagana priority bay leeyihiin haddii qof walaalkooda u dhintay maxaa oran lahaa walaashooda ama hooyadeed u dhimatay waxaa laga yaabaa in dhakhtarka loo tago oo la yiraahdo annaga jiinkeenu ku jira ama uu badan yahay markaa in dhakhtarkii gabadhaata la socdo sanadkii hal mar laga saaro iskaanka ilmagaleenka si loo ogaado oo maaragtay lala socdo haddii wax isbedela iyadaa ku yimaadaan in maaragtay isha lagu hayo dadkiina laga wacyigeliyo inta badan dad qof weyn baad arkaysaa oo kuleh aniga dhiiggii caadada igu soo noqday dhiig caada ma soo noqdo qofka caadada hadduu ka tago way ka tagtaa haddii dhiig kale lagu arko waa dhiig jirre ah
marka inta badan waxa loo baahan yahay dumarka inay fahmaan hadii mar caadadii tagtay laba sano ka maqneyd shan sano ka maqneyd oo caado kale ku soo noqoto ma ahan caadi caadi ah waa wax u baahan wajiro waa in qofkii u maaragta dhaqtarkii la xiriiraa la fiiriyaa in maaragta iskaan gareeyaa haduu endometrium cancer yahay oo markaasna uu haweeneydii laga saaray ilmagaleenkii oo maaragta ay saas loola socdo daaweyntiisu waa muhiim waayo waxa kale uu aad ugu badan yahay dadka ka soo jeeda macnaha wadamadan dibadda markii la joogo macnaha dumarka madow ama dadka African origin-ka ah ama Caribbean-ka ah dadkaas ayay aad ugu badan yahay kaayadana waa in miisaanka qaarna dadka uu aad ku badan yahay oo marka culayskoodu badan yahayna ayaguna khatar ay ugu jiraan laakiin qofku waa in uu la socdaa wixii kale oo isbeddel ah oo maaragta uu uga shakiyo in endometrium-kiisa ama ilmagaleenkiisa ay wax si ka yihiin waa inuu dhakhtarkii u tagaa dadka meelahan ku nool oo maaragta the UK anagu aan joogno oo kale iyo wadamada Yurubiyaanka iyo Mareykanka iyo Australia iyo Canada dadka waxaa loo sameeyaa in dadku la macnaha la iskaan gareeyo in maaragta laga warqabo oo marka hadii xalaha da' soo gaaraan breast cancer-ka xataa mammography loo sameeyo screening kale waxaa jira ah midka maaragtay oo smear test-ka ah oo asagana laga baaro nooc kale oo maaragtay kansarada ah oo ilmagaleenka afkiisa ku dhaca marka dadku inta badan haday meelahaas joogan probability go'du waa fiican yahay in laga hortago in endometrium cancer kaas uu qofkii u dhimanin waayo hadii wax isbeddel ah uu isku arko uusan asaga ahaantiisa daahinin oo dhakhtarka u tago macnaha rajo fiican uu leeyahay in markaas waqtigiyo macnaha bilow ah in marka laga saaro oo laga daaweeyo oo dadkii marka survival koodi uu ku fiicnaado marka endometrium cancer ku san sheegay astaamaha uu leeyahay oo ah in macnaha lagu arko dumarka iyaga oo dhalinyar markii caadadu ugu horeysay ku dhacaysayna ay ku soo degdegtay markii ay ka tagaysayna contention sana iyo wixii ka badan ay ka socotay ayagaas waxay u leeyihiin maaragtay in waxaan ku iraahdaa in uu nugul yihiin inuu ku dhaco endometrium cancer-ka waxa kaloo jira dumarka miisaankoodu aadka u badan yahay origin-koodu yahay macnaha Afrikaanka ama Caribbean-ka ama dumarka madow waxa kaloo aan aad macnaha oo loogu arkaa dumarada iyaguna cilada kala qabay markoodii hore markay dhalinta yaraayeen polycystic-o kale toos ovarian syndrome-ka uu ku dhacay maxaan ku iraahdaa markoodii hore tuna irregular period oo lagu arki jiray laba caado dhexdood inay caado waxaan ahayn ay ka socoto in lagu arko markii la iskaan gareen jiray inay qabeen wax liirado hyperplasia ama ilmagaleenka dhexdiisa uu aad waasic u ah marka dumaradaas oo dhan kuwii tamoxifenka la siiyay ayagaas oo dhan waxay noqonayaan dad markii maxaan ku iraahdaa ay noqoto endometrium cancer-ka uu nugul ama risk factor u ah oo maaragtay u baahan in isha lagu hayo waxa aadka ugula talina waxay tahay ama astaanta aadka muhiimka u ah oo uu caanka ku yahay oo dadka inta badan wax looga qabta qof weyn ama ayeeye ah ama hooyo aad da' u weyn ah oo haweeney weynaatay oo markaa lagu leeyahay caadadii baa igu soo noqotay caado ma aha markaa waa inay dhakhtarkii u tagtaa oo markaas laga sameeyaa xalqadeedan waxay ku saabsanayd endometrium cancer-ka oo runtii ah maaragtay wax u baahan in laga hadlo dadkana laga wacyigeliyo marka waxaan soo sheegay astaamihii sidii wax looga qaban lahaa daaweyntiisa daaweynta markii dhakhtarku uu ogaado marka hore haweeneyda dhiigga ayaa laga qaadaa oo aad u muhiim u yahay estrogen-ka estradiol-ka in laga cabiro haduu aad high u yahay ultrasound-kaas la sameeyaa oo la fiirinayo macnaha intee endometrium-kii ama in rixinka dhexdiisa haday meeshi aad waasic u tahay oo la cabiro si markaa dhakhtarkii kale loogu daro oo markaa loogu qaado biopsiga oo endometrium biopsiga kadib haddii la ogaado markaa haweeneydii dhakhtarkii waxaa loo gudbinayaa oncologist-ka oo qaabilsanaa si markaas ilmagaleenkii looga saaro isla mar ahaantaasna ay haddii loo baahan yahayna uu faafay in cudurkii ama kansarkii ku dhaco maaragtay ilmagaleenkii in maxaan ku dhahdaa organadii u dhowaa halbowlayaashii u dhowaa si markaas kemiotherapy iyo radiotherapy loo siiyo xalqadan waxay ku saabsanayd endometrium cancer-ka run ahaantiina waxay ahayd maaragtay wax u baahan in dumarka soomaaliyeed laga wacyigeliyo meel kasta ay joogaan
برنامجك وحيد للسعودية يعني قوه دكتور عرّح رسم مجن وأنا برنامج جاي عافي ماتك وآلاء بكبحة سومالي كيبل انت سيانكو سوق بجبينيا. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.